subax kasta waxaan u soo kacaa si aan u rajo geliyo qof kale. Waxaan u shaqeeyaa si aan iyada ama isaga aan u dareensiiyo inay bulshadu u baahan tahay. Joogitaankiisuna ka macno badan yahay kana wanaagsan yahay inaanu dhalan lahaynba. Guusheedu waa noqoshada sababta inankaagu, inantaadu, inankeedu, walaalkaa, walaashaa ay shaqo ku helay. Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Magacaygu waa Siin Saciid Xasan, waxaana aasaasaa shirkadda Labadoon iyo laasimaha guud ee Imanka. Maanta waxaan idinla wadaagayaa fiidiyo yaro ku saabsan ujeedka shirkadda u aasaasnay, qiimaha bulshada kusoo kordhinayso, iyo waxaad adigu kaga qayb qaadan karto sidu adeega nusijiro. Ka hor intaynaan dhex gelin fiidiyowga, aan idinla wadaago sida tiimka Labadoon u arkaan ka shaqaynta mishinka. Khaliil Axmed Cabdullaahi haddii kana mid ah ardayda jaamacadda Hargeysa inaan gelin ka shaqeeyo Labadoon waxay dareensaysaa in xirfadeeda aqooneed ay qof noloshiisa saameyn fiican ku yeelan karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxa la dhahaa Ismi Yuusuf, waxaan ka shaqeeyaa Labadoon, waxaana ka ahay qaybta iibka iyo nashqadeynta. Xaqiiqdii Labadoon waa meeshaan ku ogaadeen karti badan leeyahay. Ma ogtahay mise ma la socotaa inaan iskuulada iyo jaamacadaha aan lagu baran sida loo qoro CV-yada iyo sida loo sameeyo network kugu xiran suuqa shaqada? Ma ogtahay mise ma la socotaa intaas ay sababtay in dhalinyaro badan oo suuqa shaqada looga baahan yahay marka la eego xirfadahooda gaar inaana shaqo xaraysanin? Sidaas oo ay tahay, waxaan aaminsanahay qof kasta inuu qalmo inuu shaqo helo si uu dareemo qiimka naftiisa, bulshadana uu meel ugu buuxiyo. Waxaan idinka sheekeynayaa sheeko yaro ka dhacday dhulka Soomaalida. Waxaan ku bilaabmaysaa sidatan. Beri baa waxay islaayeen 2 qolo. Qolo ka mid ah kuwii dagaalamaya ayaa dhowr jeer lagaga guuleystay dagaalkii oo ku jabay. Way shireen si ay uga tashadaan si ay dagaalka soo socda ugu guuleysan lahaayeen. Kadib hogaamiyahoodii ayaa ku yidhi kooxdii, "Wariyay inaga maqan." Waxay dhahdeen, "Inna inagama maqnaan ka ahayn doqonkii dhaandhaanka ahaa oo jooga keymaha." Wuxuu isagana u yeedhaa sidiiba isagiina loogu yeedhay. Markii loo yeedhay ayaa loo sharaxay sida dagaalkii loogaga guuleystay iyo sida u jabeen. Wuxuu yidhi, "Horta colka waraf ma lagu dayay." Maybe yidhaahdeen sidiibaana colkii warafkii ugu weerareen, dagaalkiina sidiiba ugu guuleysteen. Xigmadda sheekadu xambaarsan tahay waxa weeye in qof kasta oo bulshada ka mid ah la isticmaalo. Xigmadda sheekadu xambaarsan tahay waxaan anagu Labadoon ahaan aaminsanahayna waa isku mid. Waxaanan doonaynaa inaan dadka u fududeyno habkii ay shaqo ku heli lahaayeen, kartidoodana loo isticmaali lahaa. Anagu ka shidaal qaadanayna waxaan aaminsanahay waxaan sameynaa CV nashqad qurxoon oo hal bayj ah ku salaysan macluumaadka saxda ah ee qofka shaqadoonka. Ku xirida dhalinyarada aan CV-gooda u sameynay shaqo bixiyaasha shaqaale u baahda. Online training luqadda Soomaaliga lagu sharaxayo oo qofka siyaadinaya xirfadihiisa. Waxa iswaydiin mudan ilaa imku maxaa qof sameeyo. Waxaan sameynay xafiis aan ku hawlgalno shaqaalahuna ay ku kulmaan. Waxaan kaloo sameynay website cajiib ah oo leh qaybo kala duwan sida qaybta iswaydaarsiga aragtiyaha. Waxaan kaloo sameynay baro bulsho sida Facebook page iyo Instagram kuwaas ay macaamiishu nagala soo xidhiidho aan ka dhex sameynayna walaalaha suuqeynta. Intii adeegani socday, dad badan baa bilaabay hayaankoodii shaqo raadis. Kadib markaan sameynay CV, qaar kalena waxay ku heleen shaqo rasmiya oo kuwan qaar ka mid ah dadku adeegga anfacay oo cabiraya dareenkooda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Muxtaar Axmed Cabdullaahi. Waxaan CV-ga soo xareystay oo noo facilitate kareysay shaqada inaan ku guuleysano Labadoon. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Nadira Maxamed Axmed. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Labadoon Group oo ii fududeeyaysaan ku yeeli lahaa fursada shaqo. Anigoo ah Cabdicasiis Cabdi, aan maamulaa Team Group. Waxaan ka uga mahadcelinayaa shirkadda Labadoon oo soo kordhisay barnaamijka hawlo dhacday ka kala cabsata ahaan oo ah in aanu kala xidhino haddii aanu u baahno shaqaale, taasoo awaraadimaduna jirtay. Haddase ay hawshaasi noo soo jartay oo aanu helnay meel aanu kala xidhino shaqaale haddii aanu u baahno xirfad leh. Waynu ku mahadsan yihiin.
qaadan qaadhaanka lacageed. Ka soo qaad maanta isagoo adduunka kula hadlay oo kugu yidhi intaasoo sanadoodoodii ku soo noolay, laga yaabo sanado kalena ay kugu soo noolaato. Maanta haddaan kula maxaad hadiyad iga tegaysaa? Jiilka kaa dambeeyay iyo kuwan baa anfacday, maxaad hadiyad noocyeed ugu tegi lahayd? Waxba yaali su'aashaasi kugu adkaanay anaga kaaga jawaabayna. Haddii aad barnaamijkan si wada jir ah looga wada qayb qaadanno adiga iyo adiga, adiga iyo aniga, adiguna aad ku soo darsato qaadhaan lacageed, anaguna aan u shaqayno soo adeega dad badan u gaadhsiino, dad badanna saameyn fiican ugu yeesho, si dhab ah ayaad uga tegi doontaa hadiis fiican adigu uga tegi doontaa. Lacagta qaadhaanka soo bixisaa waxaan ku samayn doonaa olole suuqeyna si adeegu dad badan u gaadho saameyn badan u yeesho. Waxaan kaloo ku samayn doonaa application fududeeya inuu qof kasta mobilkiisa adeega kasoo dalbado. Sidaas si lamida waxaan samayn doonaa goob qalabaysan oo lagu sameeyo online training-ka. Mahad badan iyo maamuus dhammaantiinba sida wanaagsan aad nagala qayb qaadatay barnaamijkan. La wadaag fiidiyoogana asxaabtaada, una dir 10 qof asxaabtaada ka mid ah si ood isleedahaba ka qayb